Subscribe kali Isar. Besok peraya. Soo dhawaada walaalaha magaaladaas aan dhex dumaasheena quruxda badan leh meesha joogtaan baa Allah idin xafido walaashin fi muway oo idin dhahaysa hadda week by the joogna aan kare idin joogna waa safarkeen ugu horeeyay insha Allah khair buu noogu dhamaanaya safarkeena kale iyo meesha aan tagno baan idin kala soo xariiraya walaalaha qali subscribe ka hal ii saara aan karana waa kaas qaybtaas ka aragteen qaybo badan la idin ka tusin doonaa biidnilla hadda waa walaashin fiimo oo idin dhahaysa hadda qeyr baan kaga tagin subscribe ka hal ii saaro like ka hal ii saaro maxaa la dhahaa share ta hal ii sameeyo hal ii kala kiciyo meesha hadda hee assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaat Thank you.